maamulka degmada mahaday iyo shacabka ku nool ayaa si is xilqaama waxay dayactir aratura ku sameeyeen webiga shabeelle goobaha ka mara degmada mahaday iyagoo ka jawaabaya baaqi wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleed hirshabeelle dhowaan u soo jeedisay degmooyinka hirshabeelle goobaha webiga shabeelle uu ka nugul yahay in ay aratuur ka sameeyaan waxaana goobahaasi kormeer uu kuurgelayo hawshaasi la qabta baaxaddeeda ku tega guddoomiyaha degmada mahaday axmed xuseen afrax iyo mas-uuliyiin kale waxaan halkaasi wareyntii kaga warbixiyey hawsha sidaas xilqaanka ay u qabteen qaar ka mida bulshada ku nool degmada mahaday sida ujeediin aad soo aragteen waxaan ka shaqaysanay xaafaddeen iyo degmadeeni oo dhanbo degmada aad ujeediin dadkeedii ayaa wax ka qabsaday hadda waxaan u baahannahay aan ka codsanaynaa dowlad goboleedka hirshabeelle iyo hay-adaha kale ee caalamka in ay naga saacidaan weliba baahiyaa ka jirto degmada sidaad soo aragteenba marka insha allah buurulkaas aad soo aragteen dadkeedii ayaa qabsaday degmada maana waxaasina halkaasi ka hadlay iskudu wasaaradda beeraha degmada mahaday maxamed sheekh xasan wuxuuna bogaadiyey shacabka hawshaasi qabtay wuxuu sidoo kale baaq u jeediyey dowlad goboleedka hirshabeelle iyo dowladda federaalka soomaaliya in ay gacan ka geysato sidii loo samata bixin lahaa dadkan inta uusan webigu fatahin waxaan horta salaamayaa madaxda hirshabeelle ugu horeeya maxamed cabdiwaare ku-xigeenkiisa cali guudlaabi xuseen wasiirka beeraha iyo waraabka hirshabeelle anagoo ku hadlaayo wasaaradda beeraha iyo waraabka oo wakiil oga ah waxaan halkan aan ku caddaynaynaa shacabka reer degmada mahaday ayaa shaqadan qabsaday isxilqaanaan ugu dambayntii waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha degmada mahaday axmed xuseen afrax marka sidaa darteed waxaan codsanaynaa maadaama aan baaqi isxilqaan aan si fiican ay shacbigu ugu baraarugeen wax nuu qabteen waxay u baahan yihiin in la kaalmeeyo oo dowlad goboleedka madaxdiisa sare ilaa wasaaradda hadduu ilaahay kuu diidin arrimaha gudaha wasaaradda arrimaha gudaha wasaaradda beeraha iyo waraabku inay arrintan baaqa shacbiga uu codsanayo inay si fiican uga jawaabaan waa ku codsanaynaa abukar maxamed bacadle warbaahinta qaranka caasimadda dowlad goboleedka hirshabeelle magaalada jawaar